waa barnaamijkeenii fadka media production ee ahaa itus oo maqasha codkaaga. Waxaa igu martiya fanaan aad la yaabi doontaan maanta, waa Ismaaciil. Waa Ismaaciil arka lay arka Ismaaciil ruuxa xamar bii aar iyo waxa la baxan sayno la baxnaa barri xamar marka arka maxaa kasta kala tibsan lagu bixin may waan siitay markan imaha Ismaaciil waa fanaan deli waa rabadaan wuliba barnaamijka rabadaanta aad ugu soconaya muusigii lama ogola la war rabadaan en marka waa barnaamijka muusigan wa dhigay ha wa taawtide barnaamijka soo socon jeed xal lagu taawtide ha hooyo toban kula socdaan anigu ma la socoti ha way ku soo dhow warahu habinki warabu warigayo werkuna weheliyahay wadku ima fududa awal walkiyo dhibtan qabo ruuxi waya arago wankala warista waxyeeladan isarani wuxuwa adduunye ruux ba waya soo joog wuxuwa adduunye ruux ba waya soo joog weheshaday dugagtee laga waaban jiraaye weheshaday dugagtee laga weecan jiraaye isma lahayno jacayl baa ku waaliyay isma lahayno koos baa diswaayinay isma lahayno waqtiga ku xiiliyay maxaad igu bartay ya way ka dhamaatay.